afayeenka guud ee xisbiga talada dalka ayaa kulmiyay sidoo kale xogayaha guud ee xisbigaasi oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay hambalyo u direy sidii wanaagsanayd ee shacabka Soomaaliland uga qayb qaateen 22 geeshe ee ololaha doorashada ee aan soo dhaafnay sidoo kale waxay hambalyo u direen dhammaan shacabka Soomaaliland sidii wanaagsanayd ee uga qayb qaateen doorashada codbixinta 13kii bishan ka dhacday guud ahaan dalka Soomaaliland mas'uuliyiintu sidoo kale waxay fariin u direen xisbiyada mucaaradka ke Soomaaliland iyo arrimaha siyaasadda kale ka hadlaya ayaa waxa hadaladoodii kamid ahaa dhammaan shacabka reer Soomaaliland waxay qayb wanaagsan ka qaateen siday u suurta galin lahaayeen inay dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah waxay muujiyeen bisayl aad iyo aad u sareeya iyaga oo ku soo gabagabeeyay inay safafka ku galaan iyaga oo nidaamka ilaalinaya qofna qof aanu riixaynin qof waliba qofka ku xiga uu ixtiraamayo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna waxaanu ognahay maanta inay codayntii dhacday muddolaba cishaana laga joogo waxaanu ognahay xisbi waliba inuu maanta garanayo wixii uu cod helay inuu maanta xisbi waliba uu ogyahay waxaanu garanaynaa guusha cidday raacday waxay saa aynu sugaynaa inuu si xalaal ah oo kama dambaysa uu ugu dhawaaqo komisha doorashooyinka qaranku sida sharcigu dhigayo axsaabta waxaa la gudboon ama xeerka doorashada xeerka anshaxa doorashadu in ay sugaan go-aanka guddida doorashooyinka ee ku saabsan natiijada kama dambaysta xisbiga kulmiye wuxuu diyaar u yahay inuu ixtiraamo go-aanka laga sugayo guddida doorashooyinka qaranka waxaanu uga digaynaa xisbiyada mucaaradka ahi inay ixtiraamaan go-aankii dadweynaha shacabka reer Soomaaliland inay ugu abaal naqaan sidii fiicnayd ay uwada qayb qaateen doorashada inay ku ilaaliyaan oo ku ixtiraamaan sidii quruxda badnayd ay codkooda u bixiyeen iyaga oo go-aamiyey cidda ay guushu raacayso waxaanu leenahay wax kasta oo ka hor dhaca ay ka mid yihiin xaflado been abuurihi waxay foolxumo iyo qurux darro ku keenayaan go-aanka shacbiga waxaanu diyaar u nahay haddaanu xisbiga kulmiyanahay inaanu sugno muddada shacabkeegana waxaanu ku gubaabinaynaa iyo taageerayaashayada inay iyaguna ixtiraamaan oo ay sugaan inta komishanku ku dhawaaqayo natiijada kama dambaysta waxaanu dadweynaha u sheegaynaa in goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee kala qaybgalay doorashadu in ay aad iyo aad ay indhahooda usoo jiidatay doorashadaas caalamka oo dhan iyaguna ay ka mara kaceen Soomaaliland lagu bogaadiyo lagu hambalyeeyey sida fiican ee quruxda badan ee aan meel laba Afrika ka dhicin aynu ugu galay doorashada aynu u galay waa xisaabta ula tageen inay cid walba hambalyo u geeyaan sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd aynu doorashada u qabsannay iyagoo ka mara kacaya inay ahayd doorasho xor ah oo xalaal ah go-aankii waxa uu ku xiran yahay komishanka doorashooyinka waxaan uga digaynaa inay dad badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga wadani in xaflado khiyaaro been abuur ay dhigayaan waxaa ka mid ah meelaha laga dhigay xalayto oo ahayd arbaca bishuna ay 14 ahayd guriga guddoomiyaha xisbiga waxaa ka mid ah maamul hotel waxaa ka mid ah Hargeysa meelo ka mid iyo Burco intaas oo dhan waxa weeye waa wax dadweynaha lagu jahwareerinayo lagu wiiqayo oo ay ka soo horjeedaan anshaxa iyo xeerarkii doorashooyinka farxad way dambaysaa cidii hesha waana la ogyahay cid waliba guusheeda iyo guuldareysay cidii kaleba waxaanu aad iyo aad ugu boorinaynaa taageerayaasha xisbiga kulmiye inay farxad ku fadhiya guryahooda oo aanay damaashaadin oo aanay qalbiga walaahow aanay lagu ridin dabeetana iyadoo la ixtiraamayo lagu dhegan yahay aan la sugayo sidii la isku ogaa xisbiga kulmiye wuxuu si buuxa u taageerayaa oo ixtiraamaya saa uu sheegay afayeenku go-aanka xisbiga komishanka doorashooyinka
هشيس كيلا هشيس ذي لقاي حرر كيلا دكتي أيان سيد الجن واحترام يشرف له أنكو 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 بقاعدين كتشوجينا مالتها أيكم إيش كدورشوك صباحنا والله أركضونا عدة فرحة هي عدة نحلة مركا الشعب جا يقرا يتاجر يشرا أنكو أم حد نقينا عد كل حد كلها يحس بسيين لحظة قبل با وحنا لنا هاي أديت بقول ما سنتين إن شاء الله نخسر نقول ما يعد كيني لكن شرف يا حرمة يا الكوسة ماين لا قصر ماين عدة يدو وحنا لو تشيل شيء السلام عليكم حمزة شام حسين أوو ستار تي في أرجيسا.